بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعن ونكسن داود يالكسو دوادا وروحان وعرضي شمال دكتية عالم كإنت ذك ليدي كايني ورك واحد لسو عسيني هدي أباه وين رارك نغضو أنا يقول محمد بدري محمد صوماليا وضبضو قدور كرون وركينا وحا كميدا kalfadhiga golaha wasiirada Soomaaliland ayaa maanta lagu lafa guray adeega maamul daadejinta dawladda hoose iyo adeega asaasiga ah GPLG ga hukoomada Soomaaliland ayaa sheegtay in talaabo ka qaadso barisaabka gobolka Awdal inta warkina Soomaaliland waxaan ka yina warbixin ka hadlaysa qaabka wax u bartaan dadka naafada madaxweynaha dalka Djibouti ayaa ka hadlay howlgalka midowga Afrika ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee kula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Dhinaca akhbaaraadka qodobada ugu waaweyn iyagana waxaa ka mid ah golaha aqalka Senate-ka ayaa dhalay dacwada xilka qaadista ee ku soo wadan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. dalka Mareykanka ayaa xukuumadda Soomaaliya soo jeediyay in bulowdo dhabka heshiisin u dhaxaysa maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya intaasi waa qodobada ugu waaweyn ee warkeena intaan qodobadaas iyo qodobada kale daawada lagu degnin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa